Sabi waa tan aad digsiga soo saarnay, xaarabna horta 2 kiilo sokor aa kari rabaa. Hadda ani kan guriga u isticmaala asoo oo ganacsi ahaan wuu jiraa. Marka waxaa rabaa hadda kiilo, horta 2 kiilo isticmaala, kiiladin waxaa loo isticmaala galaas bii ah. Galaaska ma buuxi, waa soo buuxinaa inshaAllah. Galaaska cabitaanka caadi oo qalinka ahaa waaye, si fiican isku soo buuxi. Halka kiilo hal galaas biyaa lagu sameeyaa. Hadda kiiladi kowaad galaaskeeda kusoo shubay, kiiladi labaad galaaskeedana waakana. Aad ma u karkarinaysa, adi wax yar ma kusoo kululaado oo qaacqaac soo bilaabo oo ku dareyso karta. Janaa ka janad kiinuwa soo dhawaada, ana waxaa jecla wax walba tacaraf, macaan, dhanaan. Cunno noocee noqoto bixi aa aqaana idinkaga faa'iido, qofki yaqaana wuu yaqaanaa, walaalka ugu faa'iide ka aqoona ka faa'iideysto. Subscribe and like saar janab jinab kiinuwa ismartiyaanina idinka wax idinku lahayn Ramadaan kariim. Qaari caafimaad, nala socod wanaagsan. Wax yar kulaylkaa sugaa, burjikaa maas isticmaalooyaa, waa soo bubinaa xoogaa mkuu sokorta kusoo shubi rabana waa idinkaga inshaAllah. Soo dhawaada yaal ismartiyaanin cidna kaama xigto allah janalkan waa walaashin rasmi idin dhahayso xooga idin jeclahay waa kana asxaabi arkoo sinimaho biyo qaacee bilaabeen haddana sokortiyaa kusoo darsana sokorta qiyaas waxa la dhahaa ma jiraan unsigu kaa haloobin sokort isku soo cabdo haddaa cabir gurigaada kuu oolin dukaan geeso soo cabdo unsi qaaro kaa noqonaa dee baalansi waxaa iskuna qawaayaan فتح كذا الله صدر عم يجير هالمرة لو بصور الشباب طب يمسكي لبو صراحة ولا تصور انا الى بيئة كما خطأ ما يرى لما اعلي وانا عمنا بيئة بيئة انا دلاشي كبير خلاص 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 أصحابي هدنا وحاربنا إن سكرت نسي دلالوسا qudaarti oo lagu bilaabay inaa isku soo dardaro dhowr xabo oo isku daraya jirto meeshan waxaa waa ciid xashka soo bilaabayna annuu caa isticmaalo uunsa cadda waa maanta waxaa karsana uunsa madow ma karta xashka madow waa fadhigana waxa madow iyo cadaan ka saldhiga oo xashka le waa wax kale ma ahan aga sanka iyo dalayaa haalii la yaabin intana jaawigi waaye asna waa lagu soo daraa inta waxaa waayo baalfasahaadka asna waa lagu soo daraa mixidaa la iska dhigaa intana waxaa waaye naasaha bloodkii sawirkiisa ayuu soo saari doonaa taas marka iskugu soo dartid marka gacantaa la geliyo waa isku mixid garanaya hal shay inay isku noqdaanaa la rabaa waxaa kaleeta loodiji baa loo soo daraa kanna markaa ku daraa waa nitsa haddana isku sii qasaqasooga la socdo si fiicanna mid mid laga garanna la rabaa waxa dhan udaxashka le muuqdoba waa laga rabaa sifiican iskugu qasatid waxyaaba badan hadda noo sii yaala ayagana waa lagu daraa laakiin step step baa maho hadda waaka saasaa iskugu soo qasay saxankaas iyugu diyaarsiin sokortina dhalasha fiirna haddee dhalasha qalaas oo dhiibaa halahan waa nitsa insha allah soo dhawaada waakaas asxaabe sokortiin saasay nagu soo dhalaashay hadda waxaa kusoo darsanaya qudaarta isku soo dardaray waan isku walaaqaa marka alaan aan rabaa si fiican inay iskugu bislaadaan unsiga dhan sharafti muhiimada unsiga horta waxaa waaye maaho isku dardarkina kuu saxsanaado hadda waxay arkiisaan kusoo dardaa marka laigu celiyo idaxashki oo cadaan ah madow hadaadka isticmaali karta hadaasku unsigaada nuuc uu kuu noqonaya adahaas kale ana unsi cadaa samaysana udxash jaawi naasa hablood iyo baalfasaada isku daray alaas aan dadka isku sokorta iyo biyo ka soo dhalaalay sokorta 2 kiilo waaye calaa kiilo hal koob biyo waaye 2 kiilo 2 koob biyo waaye soo socod wanaagsan uunsi muhiimadi isku dardarkina kuu saxsanaado iyo markaa ka dejinaysa inaa taqaani saa uga dejinay biyaa waxaa kusoo cabirana galaasay ahaayeen uunsi saas marka si fiican soo bislaada inuu kusaa qaabka loogu sii dara waxniman inta ana si fiican walaaqista ma ku joojinaysa waxyaraa sugay oo walaaqay unsinta dad saarkaa iskaga tegi fadhi ilaa aad soo degaay waxa waqti badan qaadanaya maantan daati kibta khasaaro waaye sokorina kaawadna qaadagaa jiinjiino kaan qaadagaa wax kasta ku imaan karo
walaaqis saas ugu wato xirkadii kusoo laabo walaaqo xirkadii kusoo laabo walaa dab xayuun u baahan yahay maal dhowe dab u gaabi iyo xas magaga rabo marka ani waxaa dab jika maasa kara gaas badan oo qaadanaya qofka koronto isticmaalaya beela waas wuxuuna gaaska dhameeya laakiin gaaska maanta kiduu kaa fuuqsana foorno uu ku daran yahay وكان أصحابي ألاصات اسمه شكر كرو ينقع واتجع ملا أرك كرام ملينا هذا أشكي سينا ملينا فصجع لهاي وحقت صدرنا الجدي الجدي أصوت مي وعجدي داتنا النار الأي بنت ساي أصوت مي وكان عم كسا أبض بضاع باري بس أبض ضربة وصدر يسأنا ما كسا توسا أروح تبدي كل بيسا أونسي بتلنا كعراي taas oo markay ka karkar ku saacday arkay sinmo wax xunba iyo qaac ku dhacay fiicanna oo aftiina jeclahay insha Allah kaamera waxa uu soo dhaweeyay fiicanna oo aragtiin xaalada ay tahay waa ka saasaa ku sheekay oo tahay waxa saf soo wadeena insha Allah sabe waa ka saasaa soo badbado yaa hada qaaci badnaa uu yaraaday adana marka waxaan far imaaneynaa waxa diyaarsanayna wixii ay isticmaaleen meesha waxaa uud midow dad mid second key baakada waa ina arsiina raba baakada laga soo bixin nooc uu yahay sala baaka sa baakada inta soo bixin saas uu igihay soo jibinay marka soo gaagaabinay macna baaka sa sala soo gaagaabina waxba fuj kala fujiskiisa isku mushquuna daa kala fuqana waa kasta isku dhaganaadan asay u daran tahay soo jibis kala muhiim ah hata qaatan kala soo jibin ama kasta isku soo noqon marka hadda aku soo darsanayna labadii cuud isku dhaqan tii madowa oo siis aku soo gaday iyo kii ay jibinahay arkaysi arkaysi lagama saakan karo dirsi ma xilay meeshaan baawr atar warab soo dama ku jabay ma dhalooyin ku soo taas oo soo wareena oo soo qalin salaax soo dara istaab istaab waxa ka la socda koo waxa ku soo bilaabay biyo iyo sokor waa soo dhalaaliyay dan waxa ku soo daray daawi cuud xashka cadaay naasa hablood iyo balfsahaadka isku soo mixi gareeyay oo ku soo daray kadibna waa isku karkariyay cabaanka isku badbadeen waxa ku soo daray kiya soo tumay cidii oo ku daray haddana wax u dambeeya aan ku daray ala socotiin waxaa waay waa kala kista wax badana u dhexeeya cidiyaha iyo carartaana diba cuudkan hadda ku daray waqti dheera u dhexeeyo hal saac waxaas midiidaha laakiin daqiiqada u dhexeeyo kaas markuu cabaar isla aduu ku karsamay oo si fiican kugu kartaa isku gudgudoomeen aan ugu daraa haddana wax kale tabso dareeno waa arki samaatir waxa idinku ugu celcelina inaan fahamtiin la waa muhiimada hadda anigu wax fahmin ana wax ma faa'iido idan aasin ku saacwaa ina wax tan fiir oo maskaxdiino degan daawatiin aanu waxana insha Allah oo si degnaa si badan u tahay waqti badan u tahay dulqaad u baahan yahay na ashaabe soo bislaado wax oo 5 minute ka yar aa u dhiman insha Allah marka baafki aad ka kala marina asna waa idin tusa insha Allah waxana haddana waxa soo bilaabeyna atarkii aso bilbilo atar waay saasa umarina qadarinka asna lagu soo daraa si fiican waxa la rabaa sidii amalna uu noqdo saasa lagu soo marmarna am ciyaalka joogan group book isku dul qaatayaa ogtiin stay home ay jiraa oo bisaada asxaabe waldijino ya sheekada la atar lagu daro ay mujeedino atar qaybta xaq soo shumay qaybteeda kale oo soo yaraad mujeeda dugsi oo soo yaraad dugsi saasa dadka gudinaa aan doonaa markii soo hoole si hal shay in lagu reebo ma la rabo si si fiican oo tan iftaa raa marka hada qaandada ku simeena hawe waa kana waxa lagu soo darwaya ashaq waay kana waxa kii maris mariska dad in tusaayay tan laadi adana soo buuday ah waaye waa kaasa oon si xawaa oo soo adkaan oo miskiga cadaawa oo jaariyaash wiligeen aan ku shubin jirnay atar kala ahaan lagu soo daraa haddana arka saac atarri haddana lagu soo darooyaa mid kala nasi dhiman wali shubooya waa daboolanay marka asxaabey waa kana asxaabey waa soo daboolna baaf kala soo daboolna ilaahay ma idin darnaado
كنا وحنا بسطة وحنا صار قالوا يلا عرفت إني كوهوت هذا طبعا لوقت دقيقة ونص ساعة ما دورنا أنا أدم دكسي جات تجينا سأو سنة إن شاء الله سأو سبع سنة دكسي ضرب ضرب بس صارنا الدفتر أم كوفة راح استعمالي سك وجدين ما سوق روح يضلون يسوق أرد حديدنا كمان تجينا سوق وتوفر فادي لا أونس من تسكر كلام كرنا ما هو يعني كان أيقظ بدر وكذا صار أو سبع سنة جيز جيز مر بجيز كوكو لجينا وجلعنا خان تذا كوكو جيز خان تذا نبرخبة لا أوقف جينا أيضا مثل سو جاي أيضا دبك أنت ولا ويس ده خبة أوقف سنة إن شاء الله ما كان سان أصلا في جيز دكسي واحد كلاب سمعنا وأركي سنة سنة إن شاء الله دكسي إذا الله إنا خديك أنا إن شاء الله حابب بحن جديد كأركي في أونسي بيه وهكذا خموال ك مسكرت يسال كل جنات أونسي جدات أحقه ورقة صوص عطي وهكذا ورقدا سو إيسارة سو إيو قلّي أو جدّي ما وقاعد أونسي كود دوالا أحشو بني سو عرفت ولا ودا أبو ماشي أنا بياك سو صارى أبص في جنا مجد جدّي سو فقاه تاس لأ نحن هراك فقاه مجد سو فقاه تاس أبص لما أنا ويلك كسر سو إيو ندي فوا إن شاء الله كان حتى سيدو كوب ندي فوا قاعد تدا برقبة الإنسان كله هو رجمة حتى أول فقاه إن شاء الله هذا في كلا تفصل حتى السلام كارو جيجينا إنه أركدون تيني وحدا بقدر waa kana uun sigeensan oo noogu soo baxay waajibina waasi shaqaysana hool ku sugeys gadaal ma la dhigto gadiiskana saas uu soo baxay in korkina waa kana labadina shaqad boo jeeda arftiis wixii dhan saane ugu dhan tahay ani bac mu soo xiray markaa ma la gadgado laakiin kala gadaa gista amar lagu soo amara dibad u dhiibo marka la soo caadi mu gudsin ka gadaal baca ku xirxira an laakiin hadda kan ana qaas u karsaday in insha Allah wel gooni caag يديار سنة سكين سو شبنا قير قير عايزين رجينا رمضان كريم وان انتان كقروح بادن كوانا السن مدوغن انا وقصة سمع ان شاء الله وايدن تسدو هادا عدانا وقصي اون في عدوا اون سيان اون سي مدوغن واسو سمين دونا قير نبض عافي ما دي يقوارا رمضان كان رمضان كيسا كوي كودة قارة فرحات يبس بش الله نغل يوبلاي توسق سلام عليكم باي باي